السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته معنا ونكسد الله أنت مدقي استيال قوركاس جوكوب قوستو نقدقي سنة سان كسودو هذا واروحي دلقي دبدي سنقسو قد واركاسو دين كاي مانيا استيوديو إذا عدا عدك إسي خاتومي مقالد الله سعاند واتك دقي سنة سان موجدا FMCD سديد دبع سديد وكنا وحايدو سو تمنيا نقوى محمد قلايد وراركا قد دور كورونا وحا كميدا مدحوناها كمريدة فدرالكا صومالي مدني حسن شيخ محمود oo bax dhigay taalada dal jirka daasoon oo aasteysan xuska halgamayaasha Soomaaliyeed masuuliyiin badan oo ka qayb galay xafladda kooda luuliyo oo si weyn xal looga xusay magaalada Laasoon ee xarunta maamulka ee Sikhaatumo kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland mudane Ilyas Cusmaan Gatoor ay ugu hambaliyay umada Soomaaliyeed munaasabada xuska kooda luuliyo munaasabada xuska kooda luuliyo xal lagu qabtay madaxtooyada galmudug madaxweynaha Soomaaliya xalay ka qayb galay munaasabada calan saarka kooda luuliyo daawadayaalintaasi waxay ahaayeen qodobada warkeyga ugu waaweyn haatana ku soo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo wax dhigay taalada dal jirka daasoon oo aasteysan xuska halgamayaasha Soomaaliyeed qodobkana waxay noo faahfaahinayaa wariyaheena Cabdiweli Aagan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xuska munaasabada kooda luuliyo ku aasteysan 64 sano guurada xurmada gobolada Koonfureed ee midowga labada waqooyi ee Koonfureed jamhuuriyadda Soomaaliya oo geed u wax dhigay talaa daljirka daasoon ee galan Muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo kala gedisan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kuwaas oo soo bandhigay gaadka ciyaar iyo dhoolatus ay muujinayaan xuduudda iyo awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxaan soo bandhigay gawaarida kala gedisan ee ciidamada qalabka sida iyo diyaaradaha qumaato u kaca oo hoos saray heehebay kuwaas oo shacabku u daadinayay waraaqada ay ku xirdhan yihiin halku dhigyo ka turjumaya xuska kooda luuliyo masuuliyiin badan oo xalay ka qayb galay xafladda kooda luuliyo oo si weyn looga xusay magaalada caasimadda xarunta maamulka ee Sikhaatumo masuuliyiin ka tirsan maamulka ee Sikhaatumo ayaa magaalada Laasoon kala qayb galay qaar ka mid ah shacabka caasimadda iyo masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka munaasabada kowda luuliyo ee xuska sanad guurada 64 ee ka soo wareegtay midnimada gobolada dalka iyo aasaaskii jamhuuriyadda Soomaaliya munaasabada waxaa ka soo qabgalay madaxda golayaasha kala duwan ee dawladda golaha dhaqanka golaha siyaasiinta xuqul culimaha weyn dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo fti heer qaran oo hoggaaminayay senator maxamed cali yuusuf gaagaab oo safar shaqo ku soo gaaray caasimadda Laascaanood rahmatullahi wa barakaatuh madaxweyne ku xigeenka hoggaamiye ku xigeenka maamulka Sikhaatumo gudoonka baarlamaanka xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada senator rada ka jooga heer federaal senator gaagaab iyo xildhibaanada golaha shacabka ee federaalka xildhibaan farxiyo ka mid tahay akhyaarta kale oo ay ka mid yihiin saraakiisha ciidanka bahda saxaafadda dhalinyarada ururada haweenka dhammaan waa salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa kadib waxaa farxad weyn inoo ah inaynu caawo halkan si ka duwan muddadii lasoo dhaafay ugu xusayno kooda luuliyo oo ah midowgii iyo isutagii labadii garab ee ay ka koobantay markii dambe jamhuuriyaddii Soomaaliya farxad weyn bay inoo tahay haddaba halkaa markaynu joogno reer SSC inagu haddaynu nahay Soomaalida dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda waxaynu ku leenahay boos la yaqaan baynu ku leenahay boos la yaqaan baynu ku leenahay laakiin booskeenna haddaynan ilaashan oo aynan ku ilaashan si inoo qalanta ogaada boos ka hooseeyaynu tegaynaa meel dhexe taagnaan maynu waxaan bogaadinay miyaha ku-xigeenka maamulkiisa Sikhaatumo ahna kusimaha hoggaamiyaha golihiisa wasiirada guddoomiyaha golaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa iyo xubnaha baarlamaanka maamulka ee Sikhaatumo xildhibaanada dowladda federaalka
محمد عبد يوسف قاقاب إيو حلبان فرحية يوسف حاج عمر قدوميها قبلك مامل كدقمدة اسمدة عقاشة سياسيين تأيه الدوركة وقور ريو سياسي عبد الشاق عليف أحمد تلياش عيدا مدة أقاسم ياشا قود أقاسم واحدة شغالة وينها مامل كيسسي يا دمان كسوق يبقى يا شحف لدن وحاندكو سلام يا سلام تسلام كالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إلى هاي من أمة نغينا وحين عاو حسينا كودي لوليو أفري الحين سنقول بكسو ريكتي ما ننتي دالكا صوماليات يا دالكا صوماليات أيشين علن حدود يدور لما دم يسترن وهو حلا هاي لو ما هنقو أنت أكذب وحنوهم بليين يا برشدة صوماليات وحنسك أروهم بليين يا برشدة إس إس سي خاتمو عو عودي كور رئيسي كودي شوي لباتن لباتن يا صدح سيجي سينيبل وينوغو حسناي مداشن لاسعانوك وتي العزورة وحا هل كان فردية او مرتدي ما انتا كسو قيب كشيها كمدها سناتر محمد عبد يوسف قاقاب يدو هبين كي وحا نقصو دعاي كوبي وطبان مدفع بهبين كان نقصو دعاي الى هاي امر كي بريو مويان عيد وحكومان نقو سلام كدب وحان شعلا ينام هنبالي ايو بلشوين تي اس اس سي يا لما شعب الصوماليات انكو همبالي يا مالين تحور نمدا يا مد نمدا كود اللوليو سلامر كان مالين تقرا نمدا الصوماليات ميل كستو اي تشوغان اني لاهضو همباليو الهي هينو غارسيو بشم بشيدا يا سند كحيغا نبت جليو برواقو فورمر يا مدنمو ان انت اكدب وعم فيلا يا وحاتا تابطي حسين حاشي ان لقادو كوني اسقال بقولي لحدن كي كودي لولي ما ننتنو كالي قوبا نمدا وحالو سومري وايا دير يا هلقن بلا بمي مربا ايطالكو دورا هلا هادي كوني استيد بقولي افري استيدتن كي مركي اللي هندسي إن أمد الصوماليات لقيميو دقال كاي هلقن كاس ولها أف إيا أدن انتبع تدكي كاقيم قاتينا إيقوه الرئيين وقوم النايين علماء دي الدين تا إمر بچرتي وها تدكي وقوم النا بلابي هلقن كا قيمة هكال الدوان الصومالي دا لغانا حسك كرو هلقن كيو هو قامل سيد محمد عبد الله حسن يا دراوشات يا كوبي لما تك سندوت سعوني ضد بدن وعاد مقشان مقعيد ودو اي كم الدين شيخ بشير يا شيخ حسن برسنة ايو علماء دي الدين تو اي اهايين هرمود ككوان كلابات اي اهايين افتهم دي يا افمال كي سوماليان اي كم دي اهايين افتهم دي سوماليان يا افمال كي او كو عبيري اريه بدن او تاريخ دا قلي أي كدم بين سيدي حسين بشيغي ويقوم ناين لليرد الصوماليات وأي أسويل وأي أسويل وأهيد هجار وأهيد وحين الله يقرر تشين إن لبنان إنتي هالقمة ذاك قيب قاضتي يا وجود قشي يا إنتي حقيقة سي جوبر نمدا إنت كا قدومية برلمان كا وحيان كا قرياشا مامولكا اس اس سي خاتمو دادوينها شرفت له وقوبته يسوي يمد وهلقم ياشا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب خطبة بضان عرب واخري ما ايو انتي ايقوه الرئيسي با تاريخ دشاكتي حسين خليف حاشي ايو يرك لاتو وحانو يمد هاني ايو حلمان
فرحيو إن أنا كقائب قالوا مناسبة تن وحنا رونهانتي أنا قوم بدو عدد دار لو إسكحنون سن حسين خليف أي سبب طلعها إن هالكان ما نادي أدو ما تسيه ومركي شاد وأنا وأنا ما ضو مجال الثن مروا البرنا وحبان لكل ما هي تضبية تبانكي بشي تضبعات فأنت اللي يقوق بصدي أنا هي تضبضنا مسؤولينا وكم بدي الله ونحرس كرات سليمان هي حبنا كلاته وسيراه ورد بولت لنا عاوة وحييتها أنا حبين تاريخات وقروح بضن وآدي آد أنا قوف الحسن هاي إن أنتو سيدي أداي والله شيخي مناسبة المناسبة دي كو الرئيسي أنا قو ساعة نوخط بين أيا أيا كو يطمن مدفع نوص ودعضي عاوة وحنوف دينا حسكة مناسبة حسكة كو دلوليو حلال لقو قبتي مدحتو إذا قل مدو قضب كان وحنوفا فاهنا يا وريهنا راحو محمد عبدي magaalada dhuuso mareeb ee xarunta maamul goboleedka galmudug ayaa xalay lagu qabtay munaasabada 2 luuliya oo si weyn looga soo agaasimay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye ayaa ka qayb galay munaasabada waxaana sidoo kale qayb ka ahaa masuuliyiin ka tirsan maamulka galmudug iyo dowlada federaalka Soomaaliya مناسبه ما ka dhacday xarunta madaxtooyada xuska munaasabada 2 luuliya ayaa lagu xusay 64 sanad guuradii xornimadii gobolada koonfureed iyo midowga ama israaci labadii gobol ee waqooyiga ee koonfurta ee jamhuuriyadda Soomaaliya awe waxay noo tahay habeen madax Soomaaliyeed meel ay joogtaba qalbigooda ku qoran وهبينكي حريتها قيب قيب كمذا قبل الله الصومالية إيه المدوغي مدى الصومالية وهبين أنا سكوهن بليينينو سكو تهنيدينينو ميل كستون شوغنو صومالي مقع الصوماليات أنا سكوهن بليينينو ودب رنتي إن وح كهلا بين أما الصومالي وح بدن يدب له عنو قد عي حيش هبين كان هبين ما هم لا قف كستو الصومالي شرف كيسي مجع كيسي مغال كيسي عالم كوت المعنوية وأنا هبين كاس قال إنه وح رنتي وحل هذا دبعت عنو عضي حريات دي كده ورن سيدة المسؤولين تي مدحد إيجابة بريسة يوش يجان وحان نقول دعاي واسكون رعصان هاين يهين قبيالد إيا عادو نقول سيدة الدولي إيار أو تباشو إيا سياسيين دانو أي ليهين كون التكعصان أيا أيام نحيا تباشو دانا واسكي حلد دونا سياسيين تونا danahood wada ma doonaan dad baa yiraahda shakhsiyada waxay yiraahdaan naga midaynay midnimadii saas yeelnay midnimadii waxaa lagu midoobay rabitaan ummadda Soomaaliyeed isu qabtay jacayl ay isu qabtay ayay ku midowday cidna ma midayn maantana jacaylkii iyo rabitaankii iyo walaalnimadii bay ku midoobi doontaa danaha yaryar ee ku kala dhex jira ama gobollada qaar ka jirana way soo dhammaan doonaan dadka maanta riixaya oo bogaadinaya kala go iyo kala tag Soomaaliyeedna ayaguna joogi maaya dadka ma midow doona laakiin in taariikhda gasha oo waraaq ku tagta ayaa kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland mudane Ilyas Cusmaan Lagotoor ayaa ugu hambalyeeyay umada Soomaaliyeed munaasabada xuska 2 Luulyo bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh أريد أن أقول لكم أن مجعل دولة بوتلان هي شعب بوتلان وحان وهم بليين إياه ضد الصوماليات ملك سيشوغان دليا دي بدبه
waxaan ugu hambalyeynayaa lixdan iyo afar guuradii xornimada ee kowda luuliyo maalintaasoo ah maalin ku suntan xornimada soomaaliya dowladnimada soomaaliya sharafka soomaaliya maalintaas oo aan ku imaan sahal ee ku timi halgan dheer iyaday u nafwaayeen rag soomaaliyeed iyo gabdhaba ay u agoomeeyeen caruur badan oo soomaaliyeed waa maalin dadkii xornimada keenay in taariikhda soomaaliyeed lagu xuso kayd badan oo dhaxal ahna lagu xardho ay mudan yihiin waa maalin taariikh weyn leh in la weynayo mudan waa maalintii midnimada waxaan ugu hambalyeynayaa soomaalidu meel kastay joogto munaasabadaas qaaligee weyn waxaana leeyahay soomaali mustaqbal fiican iyo midnimo iyo barwaaqo iyo ammaan ilaahay inuu ku galadaysto anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan rabaa inaan baaq ka diro colaadda ka soo cusboonaatay ama maalmahan ka jirtay galbeedka mudug iyadoo horumar fiican laga sameeyey labadii maalmood dambeeyey xabaddu ay joogsatay oo ay ka howlgaleen puntland iyo galmudug wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii maamulka gobolka mudug labadiisa qaybood iyo ciidamadu intaba iyo dagaalka soo cusboonaaday ee maanta tawfiiq intaba intii ku dhimatay waxaan ilaahay uga baryaynaa dadka ehelka walaalaha ah inuu u naxariisto intii ku dhaawacantay inuu boogandhayo colaadaasina iyadoo iska kaashanayaan galmudug iyo puntland waxay ka qaadi doonaan siday haddaba shaqo uga wadaan tallaabooyin waaweyn mana aqbali doono dagaal fidna ah oo dadkayaga la isku laayo oo dadkii deganaanshihiisii iyo xasilooni darre laga abuuro iyada oo cadowga ummadda soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonaan iyo kuwa ummadda soomaaliyeed dhibkeeda ka shaqeeya marka waxaan leenahay colaadda hala joojiyo tallaabo adag baanuna ka qaadi doonaa haddaanu nahay galmudug iyo puntland annagoo iskaashanayna madaxweynaha soomaaliya oo xalay ka qaabgalay munaasabadda calansaarka kowda luuliyo qodobkana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna raxmahaad cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa xalay ka qayb galay munaasabadda calansaarka habeenka kowda luuliyo isagoo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed mudane xasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa shacabka soomaaliyeed ugu hambalyeeyey munaasabadda qiimaha badan ee kowda luuliya ee xorinimada dalkeena iyadoo dhanka kale laga riday buulaleyrka loogu dabaaldegayo munaasabadda qiimaha weyn ku leh dadkeena soomaaliyeed kowda luuliya ayaa ku asteysan 64 sano guuradii xorinimada gobolada koonfureed iyo midowda labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta jamhuuriyadda soomaaliya iyadoo maanta lagu wado in ay dalka ka dhacaan munaasabado lagu weyneynayo maalinta qiimaha leh daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga wada mudano intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay warkan oo idinka imaanaya istuudiyoga idaacadda codka ee sii khaatumi magaalada laascaanood waxaana warkan idiin soo taminaya aniga maxamed galayd intaan warkan war lamid ku kulmayno waa baahda idaacadda codka ee sii khaatumi ee darwiish tv oo isku duubanoo idin leh sida ayaa saarar irtidambo waxay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu